السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان صاحب بدا هودا ملو البجوكتان يسيو البودي داون إيسان هبين كلاو ونكسن كنا سودا بدا برنامج كي حيسا على هاي بنيقة على برنامج كي بنيقة واحد كلاسة عطان بريك تدان عن كل هاي برتن فيسبوك يسيدو كلا جنال كين يوتوب واي هاي عاو والله بق غضب او شعب كصوماليات ايقا عطسدين انان بدامي اما دول استاقو ايان عاو وقالا ديه دولا هدو اي بويري رالي كنوضو غضب واه خلاف كرئيس الوزراء يفرماجو وعاو جاري إن إذن يجادي الدجال أوه جامين يو يجار كي بيقدر الوجه كل جري فرعن قرالي أو أي حرتان مال والبه عاصمة كمدة جري يقري حد يلا جوا بينا متغن سفر كرئيس الوزراء بريتو ووجا من بحاي دلك وبيحكي كرت دواء رئيس الوزراء وحكة جواوي ورقة دي في الصومالية كصوب بعضي ee ah in dalku uu san gali karin heshiis qaran waa ka jawaabi budgetkii doorashooyinka waa ansixiyay wasiirka arrimaha dibadda kenya waa cazuumay shaqadiisa waa wata qodobka labaadna waa mid uu murashaxiinta oo maanta u tagay roble maxay ka wada hadleen barnaamijkaas ayaan caawa qaada dhigi doonaa dooy basaama waayahay wararkii imaanaya caasimada caawa ma qurux badna farmaajo oo wata ciidan ku filan ayaa magaalada muqdisho isku fidiyey ده عيدا اسكو فيلم اسكو سوء هستواي عيدا اسكو فيلم مجري اسكو سوء هستواي وحلقوا بنا يا عيدا ما دوحا هو جامنا يا فرحان قرالة إجار كي بيقدا عصر الشيخ محمود الله حفظي أوير بيقات كلها لغة كل جلتة حد مسقول لغة لسي جلوها يا عاو عاو لغة لسي جلوها يا مجال دي أطار السجن يا حرم على الدين نبت سجن دفاع يا سين الدين ميل والبو كل سراكيش أن لحد يدي عيدا كوع ليهن أنا جو حنا الله أمري إن أنا نقدقا قن مجال الكجري كرين إلى بريتو هذا بريتو رئيس الوزراء هدول فايا رئيس الوزراء ويقول لي عيدا كوفلان أو بيش يسأ هوية قرر له برجر سيدو كل رئيس الوزراء وح هوس إما تلس كعيدا كجود وكم تليا كور إما دور بريتو حال كم مجال ذم قدش بريتو واحد مدة إلى وجه عصبي يلا دور وزير كأمريكا هديس عيدا كاس هوس إيمان بري على برندونا تلياش عيدا كهديس رئيس الوزراء كأمر قادنا بري على برندونا روبلي roblo waxaan ku baranay inuu naqdiyo diido gaashaanka u daruuro awaamirta qalafsan ee ka hor imaaneysa dastuurka iyo sharciga Soomaaliya u yaala ee ugu ka ah uu ka hor yimid warqad buu uga hor yimid warqadii laakiin ciidan dhan oo magaalada la soo qoobay qaabku ugu hor imaan doono ayaan caawa rabaa inaan degdego horta wasaaradda amniga ra'iisul wasaare hoos imaada taliyaasha ciidankan waxay hoos imaada ra'iisul wasaare haddii caawa marka laba maadaa rabaa shacabka soomaaliyeed fadlan muuqaalkaas ha layga sheer gareeyo oo roble ha loo geeyo roble waxaad eebowday haddii caawa ciidankan wasaaradda amniga hoos imaadaan iyo taliska ciidanka xoogga dalka ama booliiska haddaadan adiga ahayn shaqsiga ay ka amar qaataan caawa ciidamada magaalada hareereysan ma in lagugu handadi doono ma garanayo lagugu handadayo adiga in safarkaaga lagu baajinayo way dhici kartaa percentage yar ah in adigu aad horgelis ciidanka laakiin wararka aan ku karsoona waxay leeyihiin in farmaajo uu ku carqaladeyn doono safarkaaga berito oo wax dhaqdhaqaaq uusan jirin magaalada horta waxaad eeboobi doontaa haddii ciidankaasi ay ka amar qaado oo adigu ugu handadaayo waxaase ka sii daran ceebta haddii beri aad bixi weyso laakiin haddii beri si sharaf leh ani horaan kuugu sheegay magacii la helo waa kaa bedelay waxaad yeelataa astaamihii nuur cadde muxuu dhahay nuur cadde weri waad maadsantaa aniga cabdullaah yuusuf madaxweynaha soomaaliya wuu imagacaabo laakiin dukaankiisa kama shaqeeyo adigu marka inaad dukaanka farmaajo ka shaqeynin oo aada jiis gedin oo aada rooti gedin dadka inaad wax diisaarna brito safarkaas haddii aad ka baaqato way yartahay rajada laga qabo doorasho habsamay socod wanaagsan ku socoto rajo fiican leh inaad dalkan aad ka qabato aad bay u yartahay aad mar haddii ciidan caawa magaalada muqdisho lagugu handadaya adiga waan hubaa in ciidankaasi aysan waxba ka tari karin dadaalada nabadeed ama geedi socodka nabadeed oo aad adiga horjooga ka tahay ama hoggaankeed aad hayso waan hubaa ciidanka lagugu handadaayo inaysan waxba kaa qaadi karin oo ciidanka ninka keliya mandate haysto oo ciidanka soomaaliya maanta amarkiisa ay ku shaqayn karaan waa ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waaye waxaa rabaa dad baa isoo weydiiyey muuqaalkan ku dheeraan maayey casr sheekh maxamuud iyo sheekh shariif baa u tegey cabdiraxmaan cabdishakuur baa u tegey beritan waad arki doontaan muuqaalka hadda idinkugu sheegaya xasan cali qeera ayaa eerboorka ku macsalaamayn doona waxaa rabaa xasan sheekh iyo sheekh shariif maxay kaga wada hadleen ra'iisul wasaare roble
horta waxay xasas sheekh maxamuud aniga wax ma qariyo meeshan uma imaan inaan war daboolo iyo war inaan sasarbeebo iyo uma imaan xasan sheekh maxamuud gaar allah siiyo allah xifdiyo iyo sheekh shariif sheekh maxamuud labada madaxweyne oo qiimo dalkan ku leh rajo badan laga qabo soo laabashadooda inay u tagaan ra-iisul wasaare roble oo ay booqdaan oo ay la shuuraan oo ay dalka wax ka weydiiyaan waa arrin diblomaasi ah waa arrin siyaasadeed laakiin saa ma dhahayo aniga mar haddii ra-iisul wasaarihii laga saftay oo tiimkii filada soomaaliya uu la joogay qaarna fahad yaasiin u adeegsanaya cabdinuur in la caayo qaarna caawa ciidan ku daabulayaan magaalada oo isgoos kasta ay xirteen inay garab usoo istaagaan iyaga oo nin ku reer ah oo aan la caraqaladay karin oo la yidhaah hey war roble war anagaa kugu reer ah war anagaa kugu tol ah ninkaan yac shalaan dhahna yac waa yaqaanay adigana cid yac ku dhihi karto male garabkaagaan taagannahay igaar hawiyaha tahay oo hiraab ah oo sacad ah kusoco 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 cabdiraxmaan cabdishakuur hogaamiyaha xisbiga wadajir aana murashax la filayo inuu dalka kursiga si xoog ah kala wareego farmaajo isna waan salaamaya halkan ka salaamayaa isna si lamida war in habargidiraa tahay cid ku eegi karta ma jirtee hool baad wadaa waana rag waana sax caado dhaqameed rageed waaye caado rageed aan jirta laba rag hadday isqabsadaan oo mid kale yuxyuxu gees ku wato in mid kale la yidhaha war aniguna halkan baa kuu joognaa gar iyo gardaran annagaa kuu taagane shuurkii cabdiraxmaan cabdishakuur ee habargidir waa dhammaayey kii hiraabna waa dhammaayey odagiyo hadda libaah ah oo bannaanka joogo ayaad arki doontaan waxaan sugi doonaa berito haddii ay isku dayaan haddii ay isku dayaan in carqalada ka dhacda magaalada farmaajo dambo beel caalam ma soo dhexgeli doonto in kala dhexdhexaadiy ummadda soomaaliya isaga waxaan ubaa ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya aana murashax ugu cadcad kursiga filla soomaaliya xasan cali khayre ayaa berita sagootin doona ilaa aeroborka waxaad moodaa farmaajo garabkiisii in laga kala tegay oo laga kala dhaqaaqay oo falaysa minaa la taagan yahay oo cida aysan rabin oo xataa doorashada qaabka u raba xataa darajo kama qabo sababtoo ninka hadda uu leeyay khayaano qarnaa samaysay khayaano qaran ayaaba doorashada hogaan u ah marka waxaan rabnaa inaan shacabka soomaali usheega caawa keliya la wadaago inaan ku dheeraado uguma talagelin caawa waxaan rabaa keliya in magaaladu ay kala xirxiran tahay oo farmaajo ciidan keensaday oo uuse ku tusaale qaadan ciidankii hore halkii ay mareen timirtii hore dabloa ama calikamiin ciidan geey ama sanca ciidan geey ama wardhigle ciidan geey ciidan uu farmaajo leeyahay waa ciidamadii aan hore u baranay la baacsaday ma garan karo awoodda ra-iisul wasaare mandate haysta oo taageero ka haysta shacabka soomaaliyeed sida 20 tignikaa loogu handadi karo in deegaankiisa joog 20 tignikaa looguma handadi karo haddii uu isaga aqbalo waa isaga yeelkii laakiin inaanu marna u babac dhigi karin awoodda ilaahay siiyey maxamed xuseen roble ayaan ubataa khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo farmaajo oo caawa gaaray in ciidan iyo gaadiid dagaal oo uu hogaaminayo igaarkii dhiiqada lugaha kula jiray farxan qaroole caawa ay xirtaan meel walba oo caasimada ka mid ah guri iyo qori hadde yaa lagu habinaya mataqaan safarka ra-iisul wasaaraha berito uu uga manbaxaya dalka ma bixi kartid waaye ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka jawaabay warqadii filla soomaaliya ka soo baxday ee ah in dalka uusan geli karin heshiis qaran waa ka jawaabay bajetkii doorashooyinka waa ansixiyey wasiirka arrimaha dibadda kenya waa casuumay shaqadiisa wuu wataa qodobka labaadna waa midoogii murashaxiinta oo maanta u tegay roble maxay ka wada hadleen barnaamijkaas ayaan caawa qaada dhigi doonaa doy basaama waayahay warar ka imaanaya caasimada caawa ma qurux badna farmaajo oo wata ciidan ku filan ayaa magaalada muqdisho isku fidiyey de ciidan isku filan isaga su u haysta waaye ciidan isku filan ma jire isaga su u haysta waaye waxaa lagu waabinayaa ciidamada waxaa hogaaminaya farxan qaroole igaarkii dhiiqada casan sheekh maxamuud allah xifdiye uu yiri dhiiqaad lugaha kula jirta haddau musqul lugaha lasii galowaya caawa lugaha lasii galowaya magaaladii atoore isaga dhigoya haram cad hadhiin nabad sugidi farad yaasin hadhiin meel walbo kolley saraakiisha aan la xidhiiday ciidanka waxay leeyihiin annaga waxaanu la amray inaanan dhaqdhaqaaqan magaalada ka jiri karin ilaa berito hadda berito ra-iisul wasaaraha dhoofaya ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay ciidan ku filan oo beeshiisa ah hawiye gaarala habargidir sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaa hoos imaaday taliska ciidanka guud waa kuma taliyaha ka hor imaan doona berito xaalka magaalada muqdisho berito waxaad moodaa inuu weji cusub yeelan doono wasiirka amniga haddaysan ciidankaas hoos imaanin beriyaa la baran doonaa
talyaasha ciidanka hadii sare ee wasaaraha ka amar qaadana bari la baran doona Roble Roble waxaan ku baranay inuu naqdiyo diido gaashaanka u daruuro awaamirta qalafsan ee ka hor imaaneysa dastuurka iyo sharciga Soomaaliya u yaala ee ugu ah uu ka hor yimid warqad buu uga hor yimid warqadii laakiin ciidan dhan oo magaalada la soo dhoobay qaabku ugu hor imaan doono ayaan caawa rabaa inaan dhigdhigo horta wasaaradda amniga ra-iisul wasaaraha hoos imaadaa talyaasha ciidankana waxay hoos imaadaa ra-iisul wasaaraha haddii caawa marka laba maadaa rabaa shacabka soomaaliyeed fadlan muuqaalkaas ha laga sheergareeyo oo Roble ha loo geeyo Roble waxaad eebowday haddii caawa ciidankan wasaaradda amniga hoos imaadaan iyo taliska ciidanka xoogga dalka ama booliiska haddaadan adiga ahayn shaqsiga ay ka amar qaataan caawa ciidamada magaalada hareereysan ma in lagugu handadi doono ma garanayo in lagugu handadayo adiga in safarkaaga lagu baajinayo way dhici kartaa percentage yar ah in adigu aada horgelis ciidanka laakiin wararka aan ku karsoona waxay leeyihiin in farmaajo uu ku carqaladeyn doono safarkaaga berito oo wax dhaqdhaqaaq uusan jirin magaalada horta waxaad eeboobi doontaa haddii ciidankaasi ay ka amar qaadaan oo adi lagugu handadayo waxaase ka sii daran ceebta haddii beri aada bixi weyso laakiin haddii beri si sharaf leh ani horaan kuugu sheegay magacii la helo waa kaa bedelay waxaad yeelata astaamihii nuur cadde muxuu dhahay nuur cadde weri waad maadsanta aniga cabdulaahi yuusuf madaxweynaha soomaaliya wuu imagacaabo laakiin dukaankiisa kama shaqeeyo adigu marka inaad dukaanka farmaajo ka shaqeynin oo aada jiis gedin oo aada rooti gedin dadka inaad u cadaysaa rabnaa berito safarkaasi haddii aad ka baaqato way yartahay rajada laga qabo doorasho habsami socod wanaagsan ku socoto rajo fiican leh inaad dalkan aad ka qabato aad bay u yartahay aad mar haddii ciidan caawa magaalada muqdisho lagugu handadaya adiga waan hubaa in ciidankaasi aysan waxba ka tari karin dadaalada nabadeed ama geedi socodka nabadeed oo aad adiga horjooga ka tahay ama hoggaankeed aada hayso waan hubaa ciidanka lagugu handadaayo inaysan waxba kaa qaadi karin oo ciidankii ciidanka ninka keliya mandate haysto oo ciidanka soomaaliya maanta amarkiisa ay ku shaqeyn karaan waa ra-iisul wasaare maxamed xuseen Roble waaye waxaa rabaa dad baa isoo weydiiyey muuqaalkan ku dheeraan maayey xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif baa u tegey cabdiraxmaan cabdishakuur baa u tegey beritan waad arki doontaan muuqaalka hadda idinkugu sheegaya xasan cali qeera ayaa eerboorka ku macsalaamiin doona waxaa rabaa xasan sheekh iyo sheekh shariif maxay kaga wada hadleen maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Roble horta waxay xasan sheekh maxamuud aniga wax ma qarayo meeshaan uma imaan inaa warda daboolo iyo war inaa sasarbeeba iyo uma iman xasan sheekh maxamuud qaar allah siiyo allah xifdiyo iyo sheekh shariif sheekh maxamuud laba madaxweyne oo qiimo dalkan ku leh rajo badan laga qabo soo laabashadooda inay u tagaan ra-iisul wasaare Roble oo ay booqdaan oo ay la shuuraan oo ay dalka wax ka weydiiyaan waa arrin diblomaasi ah waa arrin siyaasadeed laakiin saama dhahay aniga mar haddii ra-iisul wasaarihii laga saftay oo tiimkii filada soomaaliya uu la joogay qaarna fahad yaasiin u adeegsanaya cabdinuur in la caayo qaarna caawa ciidan ku daabulayaan magaalada oo isgoos kasta ay xirteen inay garab usoo istaagaan iyaga oo nin ku reer ah oo aan la caraqaladeyn karin oo la yidhaah hey war Roble war anagaa kugu reer ah war anagaa kugu tol ah ninkaan yac shalaan dhahna yac waa yaqaanay adigana cid yac ku dhihi karto male garabkaagaan taagannahay igaar hawiyaha tahay oo heraab ah oo sacad ah ku soco ku soco ku soco cabdiraxmaan cabdishakuur hogaamiyaha xisbiga wadajir aana murashax la filayo inuu dalka kursiga si xoog ah kala wareego farmaajo isna waan salaamaya halkan ka salaamaya isna si lamida warinaha bergidina tahay cid ku eegi karta ma jirtee hool baad wadaa waana rag waana sax caado dhaqameed rageed waaye caado rageed aan jirta laba rag hadday isqabsadaan oo mid kale yuxyux gees ku wato in mid kale la yiraa war aniguna halkan baa kuu joognaa gar iyo gardaran annaga kuu taagane shuurkii cabdiraxmaan cabdishakuur ee habargidir waa dhammaayey kii hiraabna waa dhammaayey odagiyo hadda libaah ah oo bannaanka joogo ayaad arki doontaan waxaan sugi doonaa berito haddii ay isku dayaan haddii ay isku dayaan in carqalada ka dhacda magaalada farmaajo dambo beel caalam ma soo dhexgeli doonto in kala dhexdhexaadii ummadda soomaaliya isaga waxaan hubaa ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya aana murashaxa ugu cadcad kursiga fila soomaaliya xasan cali kheyre ayaa berita sagootin doona ilaa aeroborka waxaad moodaa farmaajo garabkiisii in laga kala tegay oo laga kala dhaqaaqay oo falaysa minna la taagan yahay oo cida aysan rabin oo xataa doorashada qaabka u raba xataa darajo kama qabo sababtoo ninka hadda uu leeyay khiyaano qaranaa samaysay khiyaano qaran
ayaa doorashada hoggaan u ah marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego caawa kaliya la wadaago inaan ku dheeraado uguma talagalin caawa waxaan rabaa kaliya in magaaladu ay kala xirxiran tahay oo farmaajo ciidan keensaday oo uguso ku tusaale qaadan ciidankii hore halkii ay mareen timirtii hore dab loo waa ama cali kamiin ciidan geey ama sanca ciidan geey ama wardhigle ciidan geey ciidan uu farmaajo leeyahay waa ciidamadii aan hore u baranay la baacsaday ma garan karo awoodda ra-iisul wasaare mandate haysta oo taageero ka haysta shacabka Soomaaliyeed sida 20 tignika loogu handadi karo in deegaankiisa joog 20 tignika loogu handadi karo haddii uu isaga aqbalo waa isaga yeelkii laakiin inaanu marna u babac dhigi karin awoodda Ilaahay siiyay Maxamed Xuseen Roble ayaan wadaa intaas aan dhidid inuu kugu imaado marab inaan idinku dheeraado habeen wanaagsan xamarna iga soo waran halka siduu yahay haddii aad haatan ku sugan tahay.